كي يري حالي طولي روبك إلهي فدلقي سي الرحمد يسار روبك عن كوحل كي يري كاسي أنوي الرميي برس إلهي يري وأنوي آمن سيهي حدقها نقو بينيي كوي يري حالي طولي حدقتي هالكا كو الرتين نومو قطي روبك دا أي شيقي سكي يرينا كافر بي كاسنا أنيقا أيو مارك تانا إنكري حدقها نقو الرميي بإلهي يري marka wixii ilaahay keenay cid kale ha u nisbeyn xanuun baad dilay may xanuun ma dilin amar ilaahay baad dilay rasaas baad dishay rasaasi ma dilin amar ilaahay baa u dhintay calool xanuun baad dilay may calool xanuun ma dilin amar ilaahay baa u dhintay hargab baad dilay hargab ma dilin amar ilaahay baa u dhintay tacaddadat al-asbaabu wal-mawtu waahidun asbaabta loo dhimanaya fara badan mooye mawtku waa mid kaliya mawtku waa mid kaliya malak almowt markii loo xil saaray qabd alarwaax inuu arwaaxda soo qabto ayuu malagaas ilaahay baryo wuxuu yidhi ilaahow shaqo culus baad aniga ii dhiibtay addoommahaagii in wan wanaagsanna way leeyihiin in xunxunoo fiicnayna way leeyihiin inta fiicani waxay odhan maayaane inta xunxuni waxay odhan doonaan malakulmowtkii baa asaabaa maanta hebel ruuxdii ka qaaday tusaa odhan maayaan markaasuu yidhi ilaahay asbaab badan oo loo dhinto ayaan samayno adigaba meesha lagu soo dhigani maayo shaqo tag baa lagu yidhi hebel maxaa dilay baabuur baa dilay hebel calool xanuun baa dilay hebel hargab baa dilay hebel taacuun baa dilay hebel xabad baa dishay hebel baddaa liqday hebel daad baa qaaday hebel waraa dhurwaa baa cunay hebel malakalmood baad qabtay ma maqasheen weli lamaba yidhahdaba badan baa samayn baa ilaahay ku yiri malak almowdow loo dhinto oon adigaba meesha lagu soo dhiganba marka nolosha iyo dhimashada ayaa haya almuxyi ka wax nooleeya waa allah almumiitu ka wax dilana haddaad tiraadi ka waran hargab kan yaree dadku ay sheegayaan baa loo dhimanaya haddaad tiraada ka waran oo tiraahdo waan dhimanahay salaamin salaanta ma lagu dhintaa لا يلتقيان المسلمان فيتصافحان أو يتعانقان إلا غفر لهما قبل أن يفترقا لما مسلم بو نبي قد مكل مان وإزم قعان قادان وإزم معانقيان هدي سدا سياي دعضب رسول كو يري انت سكلا دقاقين بلو دم دافاب رسول كو يري السلام عليكم ورحمة الله مركات الذين ودعوا ومحي ومحي ودعوا mataarkan hadiis ku yaala miyaan muddo imika laba toddobaad ka hor labaatan cisho ka hor ayaan soo maray anuu jiddo ka yimiday afka gacmaha dadkoo dhan baa halkan dhinac kasta la iska xidhay annagana way nasiyeen baasha waxaan idhi war waxba is xidhxidhi mayna halka noo geliya kiish baa sidanaan ku guranay wixii ilaahay noo qadaraa nagu dhici waxaan waa yaqiin fasid waxaan idhi horta gaaladii ilaahay waa naga asturay oo khamrigii iyo urtii iyo sigaarkii ka soo neefi jiray gudahooga ilaahay ku celiyay waxaan idhi ilaahu kuwaas sidaa ku wad ilaahu sidaa ku wad kuwaas afka allaha ka qabtaan afka allow naga qaba kuwaas muslimiintii baan soo agmaray asalaamu calaykum laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah baan ku yidhi yaa muslim waan kuu ducaynayay haddaad ducada garanaysid qiimaheeg assalaamu calaykum ورحمة الله و ودعو نبت قل يد إلهي وما بعند نحريس إلهي بركات إلهي وما بعند وهو يقول لي وأنا أقول له السلام عليكم واللي بكربا نقول هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا الله يا الله مسلم والله وحنا دونك السعودة وامتحان وقادة wax kale ilaahay nooma imtixaamayo halka diintaadu kaa taagan tahay baa lagu eegayaa maanta insha allah dhahad waan ku faraadeegaynaa yaale waan ku faraadeegi diinteeda islaamka calayha naxya wa calayha namuutu wa calayha nubcasu insha allahu aaminiin dhahada insha allah xadhigga ilaahay baan qabsanaynaa diinta ilaahay baan ummadda ugu yeedhaynaa war caalamka maanta halkiisii maanta muslimiinta ahays hadday muslimiintu garanayaan wallaahi billahi halkiina ka ahayna waan garan lahnay laakiin
diinta islaamka xal ah. Dad badan maanta way garwaaqsadeen, wadanno badan oo aadaanku mamnuuc ahaa sida Spain oo kale iyo Talyaaniga iyo bannaanka laga eedaamaya imika gaaladii baaba tiri duceeya muslimow ilaahay faraja keene muslimkiina waxa uu ku leeyahay masaajidda xidha oo madarista xidha oo quraan yaa muslim ma ilaahay baad ka baxsan markan waa markaad odhan lahayd annagu ilaahay baan haysanaa isaga ku baxsanayna insha allah dhahda yaa u diyaar rasuulas ilaahayna ku baxsano waana markii ilaahay qabsano dadaalka diintana waa inoo ballan soomaa inaan dacwada ka shaqeyno afar afar bilood laba bilood bil bishii ramadaan baa soo dhow imaan ducaynaa masawaana tashkilina yaa anina odaya maalin nagu yidhi waa wacdigii naayir uu macaan yahay bixitaanka dambe un maad ka daysaana baxda un maad ka daysaana baxa tabliiq baxa haddaa la bixi waayo la soconi waayo warkana nin sheegaayo ayaa la rabaa ummadda miyi iyo magaalo in lala dhexmaro la yidhaahdo qul aamantu billaahi thumma istaqim warkan ayaa la rabaa in tuulooyinka miyiga magaalooyinka masaajida majaalista la yidhaahda muslimow xadhigga ilaahay qabso wadabada adduunkan iyo aakhira haddaan shaqada markaa socod iyo ficil iyo xarakad aan lagu darin hadal kaliyo aniga iga duubteen ood iga dhegaysteen wax ma taraya ma taraayo anigu aniga xaafadina maanta lugu inay nagu imade tabliiq aduuna jirin nimay maadeen runtaan ii sheegay waxaana duuduubaysaan annagu maba jeclinba imika inigu ma nagu ixtiraamaya anigu yahay in wax la iga duubana uma qalmo mana jecli waayo waxaan ku yidhaahdaa annagu war annagu dadka annaka u tagno waaba soconaaba da insha allah barito wala markaz alhidaaya ijtimaaci baa inoo bilaabmay mudaakaradii casarka waa ka soo qayb galayna insha allah dhahada بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا واتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وأمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وارفع عنا الغلا والوبا والزنا والزلازل والقحل والفسق والفجور والظلم والحروب والقبيلة والعصبية وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل